waxa dhiil laha abo adakoo waxisaani ahanti daska galo marka aan dhiil laha fiidiyoga ku soo gaaro sawir xisaabaan soo xirta jalaalo u hulooyo dadka soomaaliyeed waxa sidada aabaha way garan karaan maxaa weydisan lahayd waxa si naxariis loogu codsan lahaa inay la soo xiriiraan xitaa hadana hata halkaan uu mara xataa isoo sheegaan hasii dab ka caaya gabadhan soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa khatra 17 sano jir waaye waxaa xanuuna laakiin 17 sano ay jirto inaysan aabaheedba arag maqal unbay ka maqashay wuuna maqan yahay oo ay baadigoobaysaa hooyadeed ayaa la socoto waxay leedahay maanta kadib qof weyn oo qaangaara noqonayaa guuri mustaqbalan u baahanahay waa jeclaalahay aabahe inaa helo hilow badan ayaanu qabaa sidaa daraaddeed aabahaa la baadigoobo waa gabar soomaaliyeed oo mustaqbal leh waxaan jeclaan lahayn in aabaheed aynu la baadigoobno ugu horeyna muuqaalka loo sheergarayo dhakhtarka lafaha ee isbitaalka xamar waxa uu ka daweynayaa lafaha seedaha iyo margiyada ma isku aragtaa kala goysyo xanuun sida jilbaha xusullada kala goysyada gacmaha anqowyada kala goysyada cagaha sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah ee faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda salaamullaahi calaykum saaxiibayaal soo dhawaada waa baafin waa baadigoob waa ilintir waa abdulcasiriyeele muuqaalkana waa muuqaal kale oo saameyntiisa leh waxaan rajaynaynaa in gabadhan soomaaliyeed ay aabaheed hesho innagana markaasi aynu caawino oon garab istaagno saaxiibadii wax sheergarayn jiray familkana la ahaa subscribekana ahaa facebookana followerna ahaa mahadsanadiin saaxiibada cusub nagu soo biira nagula guura geediya 1 million ee aynu sahminay una dhownahay saacadaha soo socda sidaa daraadeed waxaan jeclaan lahay inaad follow tiraada facebook pageena saaxiibada youtubekana subscribe aana soo dhahdiinood ku mahadsantihiin sidaad nagu xirantihiin soo dhowo marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay Al-Asima Hospital waxaa ka howlgala Dr. Haytham Ahmed Abood oo loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan ee daweynta dhalmo-la'aanta. Dhakhtarku waxa uu sameeyaa qalliimada burooyinka minka, furista tubooyinka ugxanta, dayactirka dabaca kaadi haysta dumarka, fiiro gaar ah dhammaan qalliimadu waa laser. Qatar Ibrahim Ahmed Tifo codkaaga sare u qaad intee naga soo booqatay xaafadda ka timid? Waxaa laga soo booqday degmada Kaaraan. Kaaraan ka timid? Kaaraan. Argentin yaa ka maqan aabahay way maqan aabaha magaciisa dhamaan sare noo sheeg Ibrahim Ahmed Tifo ma qasna jisa qadra 17 sano jira tahay ma guursatay may maxaa qabataa arday tahay hooyada magaceed Naciim Maxamed Abdulle waxa kula socda hooyada waa yahay aabaha ma qasnu ka maqan yahay aabahayga tadetoon kale maqan yahay anna xitmaan jiraa bay tadetoon maqan yahay 2000 wuxuu baxay 6 bishii lixaad meel asal leh shay mis bishii todoba meel asal sheegay 2006 uu baxay 17 sano jirta abaa oo maqan yahay iyo maqan yahay waa yahay aabaha soomaali uu ka qabiilkiisa okay maxaa muuse hooyadana idana abgal waay daawud si loo waayo aabaha noogu sheekeeyay aabo markii hooyadiis aroosayn buu jinni tahriib ahaa si uu buuxo rabay marka uu baayn inuu baxay rabay hooyadiis isku buuqeen maadaama bixis waxay tiray waa kal tageena way kal tageena wuu iska baxaa sinne tahriibkiisu iska buuday kale marka bixitaankiis kadib asi boosasuu ku nagaadaa la sanad uu joogay hooyada mar aan markaas soo baxay calooshada kuma hooyada urkeed isku moogeen kadib markaa dhashti oo dhalan oo aba soo hadlay soo hadlay soo xatamay wiil oo waxaan soo xatamay laakiin wiil oo asina inta ka baxay xaafada ka baxay oo yaqiin aba isku arkay soo la soo xajisay asalaan leene gabar ku dhalata la walo sheego waayo dhahay maayn waxa isla hadlaynay tir hooyo galab waxa isla hadlaynay tir oo talaada ah oo arbac soo galayso markaas oo waxay dhahay tiri habeenta mo qamis ah habeenta kili rabaa abixi rabaa asaafin maa salaama kadib asoo markii uu baxay dare asoo dare markiis la yahay ay edada dal waxa soo hadla soo joogay yaman meel ba ma yashay dami waa yaman uu joogay dhahday oo isoo wacay yaman uu joogaa masoo naxristmi ama masoo noqoy yemen uu ku dambeeyey aabaha marka yemen uu ku dambeeyey waaye aabaha magaciisa nagu ceel marka leh ibraahim axmed tifo naanays ma lahaa ibraahim bishaar oo ku magac dheeraa ibraahim bishaar aabaha caruur kale ma ka tegey ma dhalay may inta loogii caruur ma ka tegin adiga mise u joogay
awoodi ugu horeysay maxaa marka aabaha familkiisi maxay xoga amba sheeka ah amba wara oo aaba ay ka maqneen 17 sano uu maqan yahay maxaa laga maqlaa aabe walaa waxba laga ma maqal war ii waa qof tirahda halkaan uma raxtaa sheegto waa la baahay bis khalas markuu idris u hadlay oo dhahay xagga baa jooga ugu dambeysay aabihiis iyo hooyadiis ma noolihiin aabihiisaa joogo waayahay qof kasta oo aabaha aqoonsan karto amba aabe hadii muuqaalkan u gaaro maxaa hawadu marsi lad farayn aabaha waxaa dhihi lahaa aabo adag oo waxiisan iyo ahantiida iska hadlo marka waxaa dhihi lahaa fideoga kusoo gaaro si warkasa badan la soo xirta jaalaallaa u hilooya dadka soomaaliyeed waxaa si leedahay aabaha way garan karaanna maxaa weydiisan lahayd waxaa si naxariis loogu codsan lahaa inay la soo xiriiraan xitaa hadana ata halkaan uu mara xataa isoo sheegaan hasii dab ka caaya waradi lahayd haddii kadib qaangaara tahay da-di guurka gaare ma jeclaan lahayd marka intaada guursan ka horna aabaha hesho in badan badan aad u weyn ma jeclaan lahaa waayahay ma noo sheegi kartaa telefoon number shaashadda laguu qoro oo dadku ay kaala soo xiriiraan si xog aabaha lagaga siiyo noo sheeg la markaaga 8 99 99 marka lanoogu celi 8 99 99 lambarkaasaa lagaa soo wacaa isagaa lagaa soo xiriirina waxaan jeclaan lahayn in aabaha xog aa ka hesho wax kale oo aabaha ku saabsan oo aada nuu sheegaysa maa jiro may intaa bis ma maasan tahay gudaana muuqaalka intaa ayaan jeclaan lahaa inuu soo gebagabeeyo ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo suurageliyo yoolka riyada rajada hadafka aynu leenahay qalbiyo faraxsan qoys midaysan waadna ku mahadsan tahay daawashadaada